maanta waa 8 February 2022 madaxweynaha waxa lagu wareejiyay ayadoo labadii madaxweyne ka horeysayba maalin aan dib u dhigin ayagoo gacmaha haysta ayaa lagu wareejiyay awoodna leh markaa inay dib u dhigaan xukuumadii madaxweyne Xasan maanta kale waan dabaaldegay waan farxayay shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ila farxayay waxaanu lahayn ra'iisul wasaarihii xooga shisheeyuhu uga heliyeen baad u helinaysaan wax qabad kuma naan aqoonin hore markaas baan rabnay inaan tijaabino wixii noo sheegayay media uu ka sheegayay inuu ka dhabeeyo madaxweyne Farmaajo markuu imaado soo farxad la wada farxayo ayuu yimid hatta shabaab qaar ay yiraahdeen waxa yimid wadaniya maanta waxa la marayaa isagoo la habaarayo la niyad jabay cuntadii la iibsan la yahay sicir bar u dhacay Soomaali kala go'go'day qabyaalad iyo beela shiray ay bilowdeen wari hore uma dhicin reebel baa shirayo maamul goboleedkii uu kala qaybiyay qaar uu saaxiibo ka dhigtay intii uu ka dhigan waayeen qaran dumis ka dhigay amnigii khatar ku jiro marka dareenkaygu maanta waa kaafiye kala dheeri sida aan ula farxnay maanta maalinkeeda ahayd iyo maanta oo bishii 8 tahay berina sanadkii 6aad oo bilaabanayo niyad jabaa dareemaya madaxweynihii hore Farmaajo waxyaalaha u qabsoomo u waaweyn oo la sheego shacabka ogaadaan wax kamid ah hawadii la soo celiyay madaxweyne Xasan Baasi bilaabay badii lagu guuleystay kiiska waxa gudbiyay 2014 shacabku dib u raacaan madaxweyne Xasan laamiyada la dhisay waxa la saxeexday heshiiska madaxweyne Shariif xaqiiqadan dadka loo sheegay wax u qabsaday ilaa hadda ciidamadu way kordhayaan maalin ka dambaysa inta u qabsoomtay waxa la qabtay ra'iisul wasaare Khayre waxaan kale cusub oo sheeganayaan waa wax bug ah marka waxaan dhigi karaa haday wax u qabsoomi lahaayeen waxa u qabsoomay in beelihii ay qabiil u shiriyaan in dawladii maamul goboleedkii ay kala go'ayeen ma been baan dadka u sheegnaa Jubbaland iyo Puntland oo xaq ku taagan lama socdaan dawladda saddexda oo xoog ku keenayna oo dad lagu leeyay musharax la xidhay ahlu sunna dhaxda laga saaray saddexdan isagu keensaday oo si xaq darra oo qaar la tartamin ba waxa la leeyahay waa qof kasta oo isaga amaani waaya ay waaya qofkii ka hor imaada waa qaran dumis wax qabad ku qabtay madaxweyne Farmaajo waxa kamid ah 3,000 oo qof oo dhalinyaro ay u sameeyay oo mobile badan loo gaday Facebook yale dadka caaya amaana dadkii waxa loo maleenayaa shacabkii wallahi waxa la iibsan laayay cuntadii daruuriga baa la iibsan laayay madaxweynaha laftiisa wuxuu bixiyay canshuurta Daacish ay ku dartay laana markay xidhay 3 maalin markay xidhnaayeen waxay ku dalaceen badeecada waxay ku dalaceen shacabka madaxweynaha inuu wax qabto iska dhaafay canshuurta ay ku dalaceen Daacish oo dhamay 30% ayuu wax ka bixiyaa waa in xaqiiqada la ogaado dadka ma ahan in la lugooyo okay wax qabad iska dhaafay garsoorkii iyo ciidankii waxay ku milmeen siyaasadda oo ciidamada wixii la fulin lahaa arrimihii la fulin lahaa oo kiisaskii la fulin lahaa oo in la qaado ahayd kiiska garsoorka waxa fuliyay ciidamadii waxay ku milmeen siyaasadda mar iige jaraal xuud halka soo qaado xaga gee ahlu sunna la dagaalam baashi xaga gee yani madaxweynayaashii hore weerar waxa loo adeegsaday ciidankii dalka uu lahaa ciidan uu Farmaajo leeyahay ciidankii baa dadka la nacsiinaya oo Soomaaliyeed oo dad qaranku lahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo meel kasta ka imaaday waxa Farmaajo waxa weeyaan wuxuu doonayaa kaliya inuu wax qabto iska dhaafay hadduu isagu meesha joogi waayo inuu dagaal ka dhaco siyaasadda arrimaha dibadda waxay noqotay danaha isaga inuu meesha jooga dalkii la wada iyo danaha qadar oo la socota ciday nacab tahay ama ciday doonaysa ayaa lagu saleynay waxay ahayd danaha arrimaha dibadda in lagu saleeyo maslaxadda Soomaaliya dhaqaalaheeda nabadeeda horumarkeeda in lagu saleeyo ahayd diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha labadaas lagu saleeyaa waxa la gooyay imaaraad xiriir baan la lahayn طبعا wayna gartaraayeen laakiin markay xataa damceen inay nala heshiyaan ra'iisul wasaaruhu hadii la heshinay waa tii laga hor imaaday yani ma jirto ma ahan haduu dalku ku doono inuu kula heshiyo iska dhaafay waa inaad adigu raadisaa wado kasta u fariistaa diblomaasiyadda laakiin Farmaajo iyo CBB da maadaama ka hor imaadeen danahoodii wax weyn qadar maadaama aysan doonaynin waxa la gooyay xiriirkeeda ganacsi baan ku lahayn way u dhamaatay
kenya ganacsi baan ku lahayn dad baa noo jooga cadaawad azali baan la dhigay been baan noo sheegay adduunko dhan cadow buu idinku yahay ciddii qadar la socota maahine adduunko dhan cadow buu idinku yahay ciddii madaxweyne farmaajo meesha ku heenaysa maahine arrimaha dibadda Soomaaliya madaxweyne farmaajo wuxuu ka dhigay fashil ay ku dhamaatay waana nasiib darro in madaxweynaha qaranka uu siyaasadii arrimaha dibadda arrimaha gudaha siyaasad inuu meesha joogo inuu ku saleeyo waa nasiib darro adduunkana hore uga dhicin dal walba ka hor imaado runta u sheega ama UN ha noqoto ama cid kale ha noqoto waa qaran dumis dalka waa laga eerinayaa cid kasta oo isaga la jirta wuxuu doonay inuu fulinay markaan soo gabagabeeyay waxaan dhihi karaa in kastoo horumar aan sameynayno arrimaha dibadda ay meel fiican ku mareysay haddana madaxweyne farmaajo markuu imaaday wuxuu ku saleeyay arrimihii dibadda inuu kursiga jooga iyo dalka isaga saaxiibka la wuxuu doonay ku saleeyay waxaan dhihi lahaa ina farmaajo Soomaaliya meel khatar bay mareysaa maantana waxa dhamaaday sanadkii shanaad biri waxa la galayaa sanadkii lixaad hadduu damiir jiro dalkan waad ka tagaysaa walaalow dalka dagaal ha gelin waan ognahay in kursigaagii la sheegay markaad gudoomiye ka ahayd Mareykanka xoog lagaaga qaaday waxaan kaloo ogeen markii ra'iisul wasaaraha eedan ku helinayna xoog lagaaga qaaday marka hadda maanta dadku waxay arkayaan sanadkii shanaad inuu dhamaaday sanadkii lixaadna bilaabanayo waxaana aragnaa xaqiiqo ahaan haddaan aanu xukumayna dalkan ha islayo walaalow dalka naga burburin doorashadaas u daada ra'iisul wasaaraha loo dhiibay musharax ku ekow dalkan waad ka tagaysaa kafan baad kaga tagaysaa ilaahay intaad ka cabsatid ha isku haleenin ciyaalkan yaroo ku amaanaya 3 kun ha ku amaanaya xaqiiqada wax ku sheegad wayday waxba lama iibsan karo sicir barar baa jira magaaladii Daesh shabaab marka hore waaba dadka qaar say ula noo resilience bay keeneen say ula noolaadaan Daesh baa markay doonto xiranayso oo canshuur ku soo korrogayso adigu wax ka bixinaysa markay cuntada ku dalacaan wax shaqo la'aan baa jirta dalkii meel la taga ma lahan adigay rajada kugu xirantay walaalow musharaxnimadaada ku ekow dalka hanaga burburinin bari waad shalay doontaa bari maanta maanan ogeyn inay kuwan iwaalayaan baad dhigi doontaa maantaan kuu sheegayna walaalow dalka hanaga burburinin gacalisa waa ku salaam marabay awal lacagti biilkii maanta lacagtaga qiimo badnaa tani intaas sana ku dubaray maanta dad lacag heen argaagi dhaaf معقول ما الحمد لله ما عاد سكلي يسر الله إذا يسوي عن شيء هلا حاجي وحوي لبنا كنت توسي شافتان وكان ربان ما كحوجه يدلو قام بار حلا هاي ما كل أخبار فرحان لهم كوا هاي ترى عنا أخبار فرحان لهم كوا هاي يشك هذا إذا ما هو حرت ورا عند أخبار فرحان لهم وش أو كوجوليس سامتين ها وحن كوجوليس هنا أويا يقصد مرض ما يمبرنيس وبتاعك كوجوليس أنا قاعد جدا بيمبرنيس أنا كل حد دكان دكان كل دكان بتاعك لحظة كان لسه عليها هي فرحان دي إيشان أنا waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah shirkadda isgaarsiinta Samtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleyso macmiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Samtel si aad ugu guuleysato 10 kun oo hadiyado ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub bajaaj lacag iyo hadiyado kale